dhuusamarad iyo gurceel oo xal gaar ah ku jiro cadaado oo aan la haysan maamulkii jiray gaalkacyo oo aan wax badan ka duwanayn huurshe iyo xaraale oo kala maatay cabud waq oo sugaysa maamul shaqeeya xarar dheere ceel dheer iyo ceelbuur oo rajo beelay ayuu ra-iisul wasaare qeyre ka degay 4-kii Juun 2019 magaalada dhuusamareeb si uu dhidibada ugu aaso maamulkii ugu horreeyey oo galmudug ugu dhantahay safarka ra-iisul wasaare qeyre ee dhuusamareeb 7-kii Juun 2019 madaxweyne xaaf ayaa ogolaaday in dowladda federaalka soomaaliya ay hoggaamiso dhismaha galmudug loo dhan yahay 10-kii Julaay 2019 ahlu sunna ayaa ogolaatay in dhuusamareeb laga howlgeliyo laamaha ammaanka dalka 10-kii Julaay 2019 ra-iisul wasaaraha ayaa gogasha dib u heshiisiinta galmudug dhigay dhuusamareeb 4-kii Julaay 2019 waxaa la bilaabay qaramaynta ciidankii ahlu sunna 6-kii Julaay 2019 ganacsatada reer galmudug ayaa ballan qaaday ka qayb qaadashada dhismaha galmudug loo dhan yahay 16-kii Julaay 2019 laamaha amniga ayaa si buuxda ula wareegay amniga dhuusamareeb 17-kii Julaay 2019 waxaa la magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug 2019 waxaa la saxiixay heshiiska dhismaha dekedda Hobyo 5-ta Sebtembar 2019 waxaa la heshiisiiyey reer Hurshe iyo reer Xiraale 6-da Sebtembar 2019 ra-iisul wasaaraha ayaa dhuusamareeb ka furay shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug 7-ka Sebtembar 2019 madaxweyne farmaajo ayaa soo xiray shirka oo ay ka qayb galeen 700 oo ergo oo ka kooban reer galmudug 9-ka Oktoobar 2019 guddiga farsamada maamul dhisidda galmudug ayaa la magacaabay 10-ka Janawari 2020 xildhibaanada baarlamaanka galmudug ayaa la shaaciyey 17-ka Janawari baarlamaanka galmudug ayaa yeeshay guddoon baarlamaan 2-da Febraari 2020 baarlamaanka galmudug ayaa doortay madaxweyne iyo ku-xigeen ra-iisul wasaare qeyre waxa uu xaqiijiyey dhismaha galmudug loo dhan yahay markii ugu horreysay